رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي خياري سود هذا سيدا تايتل كقرن أما أتكسر آخر سين با لماذا أهل السنة والجماعة أما الصوفية اللي يقانو أيا أدري مدحوين روتو عدسي أي كجا عدسانيان إن آدم برهد على وصن تردم بكقاضنين إسلام مركان آدم برهد على وكلا قيبين يو مسلمين تدلك كينيا وكلا قيبين يو صوفي يا أخوان أما وهابي يا أهل السنة والجماعة إن وكلا قيبين يو أي شيئين إسلام مركان مركي مدحوينها ولكل ما يو علماء مسلمين تا جارهان آدم برهد على الصومالي ده إن وكعسمو علماء أخوانك أما وهابية كلي إن وكعسمو أي شيئين عدسيجاس أي درين أي أدرين مدحوين الروتو وان إدين داري دونا أسوأ في إنجليش وادنا دقيسان دونتان دانك كالي حيصدا كدا حيس آدم برهدو عالي يا سنتر عبد الحاج أو أتاجن جفنر كجاريسا كاونتي أيا مربا مركا كدام بيسا إيرك إسكوسي شريريسا سنتر عبد الحاج أيا الشاقي أما كتل مامي آدم برهدو عالي شيعو أما إن أو يعني لعقتن أو كوكاسيو جاريسا كاونتي إسلام مركانا إساقو كجسو هرجيدو إساقو أن أتاجنين جفنر كجاريسا آدم برهدو عالي إن أو شيعك أو ككياني isaga oo erayga shaa ee wasaaradda caafimaadka ee dalkan Kenya caymiska caafimaadka uu ku tilmaamay in lacagtani aysan ka imaanin meeshaas lacagta uu isticmaalayo shiica inuu ka keenay bahashi way kululaatay xiniya taabad ayayna taagan tahay waxa la dhariga karka maxaa ka keenay kulaylka yaani nimankan ilmo Yuusuf Xaaji senator Abdul Xaaji ee hadda governorka Garissa County u taagan waa niman dhiib state oo madaxtooyada dabada kula jira way sida Aadan Barre Ducaale hadii uu Ruto saaxiib la yahay iyaguna madaxweynaha ay saaxiib la yihiin oo Abdul Xaaji walaalkii oo ka weyn taliyahana wasugida dalka Kenya weeye isagana waa senator aabahoodna wuxuu ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga ayuu ahaan jiray isla markaana nimankan beeshooda Cabdalle ee Garissa County degta waxay markasta ku qanacsanaan jireen ama u tartami jireen dibid gafanaha Garissa County ayay ku gowracanayeen laakiin hadda waxay xulufo la sameeyeen ama alliance ama coalition waxa loo yaqaano beesha cawliyahan oo aad u tira badan isla markaana hadda ku fadhida kursiga Garissa County ee governorka marka Abdul Xaaji arintaasi si adag buu uga hadlay bal marka hore aan ku horeyno culimada ahlus sunna wal jamaa oo ku tilmaantay Aadan Barre Ducaale in uu kala qaybinayo muslimiinta dalka Kenya qaarna uu xigsanayo qaarna uu iska fogeynayo isla markaana markii madaxtooyada ay dalbato in ay la kulmaan culimada muslimiinta gaar ahaan Soomaalida culimada kale ee muslimiinta ee dalka Kenya sida reer Koostiga ayaan hore markuu madaxweynuhu la kulmayay suufi iyo akhwaan buu isla socdeen oo way is wateen waxa markasta markii culimada Soomaalida uu madaxweyne Ruto uu la kulmayo culimada akhwaanka kaliya la kulansiinaya sida ay sheegayaan ama muuqato ama aan ognahayba waa Aadan Barre Ducaale bal marka hore inta aanan sii deynin Abdul Xaaji oo Aadan Barre Ducaale shiica ku tilmaamay isla markaana dhaqaalahan reer Garissa County uu isticmaalayo ee uu ku qasayo ama uu ololaha uu ku galayo in ay shiicada soo siisto shiicada talo mati Iran buu ka wada mati Lugnaanba wadan muusan sheegin laakiin shiica ayuu yiri Abdul Xaaji marka bal aan daawano marka hore culimada oo baaq u diray culimada suufiyada oo baaq u diray madaxweyne Ruto ay leeyihiin ducaala dambe tala ku saabsan muslimiinta dalka Kenya kama qaadan kartid hadii kale Mr. Ruto, I openly tell you stop taking advice from one of your ministers who is calling himself to be a Muslim. I totally tell you. Because last 1 month, he insulted us as Al-Sunnah wal Jama'ah publicly. And we will not reply him because we are not willing to reply him. But we are telling you, as the president of this country, ikikuwa utakuja kuajiri walimu ya madrasa na maduksi, please let it be divided equally and distributed among the Islamic sects that are in place. The other issue is this. The current sitting president Ruto, William Ruto, juzi ulikuwa umetangaza utajiri mwalimu ya madarasa na maduksi. Lakini hawa ambao wanakaa karibu yako, ambao wanajiita Waislamu, they are misadvising you and giving you the wrong picture of only one sect. If you hear about Islam or if you hear about Ahlus Sunnah wal Jama'ah, these are the Ahlus Sunnah wal Jama'ah.
They are the majority Muslims in this country. Please, Mr. Beloved President Ruto, let you not be misadvised by these few individuals, these few figures who always insult the religious sect, who always insult elders, and who always like dividing this country into communities and faiths. Particularly, Mr. Ruto, I openly tell you, stop taking advice from one of your ministers who is calling himself to be a Muslim. I totally tell you. Because last 1 month, he insulted us as Al-Sunnah wal Jama'ah publicly. And we will not reply him because we are not willing to reply him. But we are telling you, as the president of this country, ikikuwa utakuja kuajiri walimu ya madrasa na maduksi, please let it be divided equally and distributed among the Islamic sects that are in place. The other issue is this. dadka aan Ingiriiska aqoonin ee culimada ah ama caadiga ay nagu taxan aan u macnayno ninkan waa nin sheekha oo suufi ah ama ahlu sunna wal jamaa way wuxuu ka cabanayaa wasiirka muusan magacaabin laakiin in aadan barre ducaale uu ka wada waxaad ku garanaysaa wuxuu yiri hadda ka hor buu nacaayay yani maalmo ka hor ayuu nacay aadan barre ducaale hadal uu suufiyada wax kaga sheegay aniga xataa waan daawaday ma soo qaadanin laakiin hadda ka hor waan arkay hadalka inuu yahay baan ka filayaa marka wuxuu yiri mudane madaxweyne waxaan ka codsanaynaa wasiiradaada wasiir ka tirsan oo muslim ah ama sheeganaya inuu muslim yahay talaha ka dhageysan ninkaasi wuxuu yiri muslimiinta ayuu kala qaybinaya ayuu ninkan af Ingiriis ku yiri wuxuu kaloo yiri madaxweyne markii aad muslimiinta la kulmayso waa in si equal oo siman aad ula yani hadii la taageerayo aad yani taageerada ugu qaybisa ama aad ula kulantaa tusaale ahaan wuxuu soo qaatay juusi markuu leeyahay ayaan hore kulankii madaxweynaha uu la lahaa imaamiyada iyo culimada sheekhyada wuxuu kaasu ka hadlay oo soo qaatay wuxuu yiri hal dhinac kaliya la kulantay yiri dabcan dhinac uu ka hadlay waa Soomaalida nimankan kale muslimiintan kale ee Kenyaanka kala way isku dubnaayeen suufi akhwaanba laakiin meesha akhwaanka kaliya laga casumay ee uu aadan barre ducaale u tuubaraacay ma sheekhu u dur xulayo waa kulankii u dambeeyay Soomaalida meeshaasi suufiyada lagu macasumi culimada suufiyada ama al-sunna loo yaqaano meeshaasi ma joogin macallimiintooda iyo imaamiyadooda iyo sheekhyadooda lagu macasumin taa ayay si gaar ah uga cabanayaan marka wuxuu yiri ninkaasi muslimiinta ayuu kala qaybinayaa tala dambe ha ka dhageysanin hana ka qaadanin markii aad yani aad ku jirto arrimaha imaamiyada iyo culimada iyo sheekhyada iyo religious leaders ka marka la kulmayso ninkaasi wax tala ah ka qaadan ayuu taagan yahay marka waa ayaan daro in yani maanta madaxweynihii dalka oo aan Kristaana in maanta markii uu dalbalo culimada Soomaaliyeed iyo imaamyada Soomaaliyeed in koox kaliya loo geeyo waa ayaan daro aniga suufina ma taageersani akhwaanna ma taageersani muslimiintu waa muslimiin waxyaabaha la isku hayo ee la isku khilaafsan yahay waxa laga midaysan yahay ayaa ka badan bal marka aan u gudubno muxuu ahaay baaqaasi kulay dabcan madaxweynuhu uu gaaraan filaya bal aan u gudubno senator Abdul Haaji oo ah musharaxa governorka Garissa County oo buudka kula tuntay isla markaana aadan barre ducaale yiri waxa uu isticmaalayo lacagtan uu ololaha u isticmaalayo waa lacag shiica laga keenay hii mtu ya Shia ninkaas waan rad tirtira tutafuta mguu yake Garissa moja. Leo hapa Garissa iko mtu anatusumbua, si mnajua? Na huyo mtu akikaa kwa mkutano na watu yake wachache anawaambia Abdul Haji ni adui yetu. Kwa nini? Kwa ajili mimi nimesema kama jamii ya Samawadha tutafanya kazi na Hauliano. Tunasema tushirikiane. Kwa ajili huyu jamaa na mimi nimesikia kwa social media akiitwa mtu ya Shah. Anaitwa mtu ya Shah. Mimi nitaongea na siogopi mtu.
kwa ajili tumejua nani alituma watu masalani, na tunajua hiyo pesa ilitoka wapi. Na kutoka leo mujue hiyo ni mrengo ya Shia, si Shia. Hiyo ni pesa ya Shia. Huyu jamaa anataka kutukoroga, lakini wakati ya siasa imefika, na tutaongea na tutapambana na yeye kwa ajili unajua lugha ya nini hii mtu ya Shia ninkas wanratirtira, tutafuta mguu yake Garissa, wanratirtir sawa. Kwa ajili sisi hatutaki fitina, atuache na amani. Kama sisi tunafanya siasa, kwa nini unavunja dakani yetu? Kwa nini unaenda kuvunja sultani yetu, gedi yetu? Na hii ni dakan. Siasa ni tofauti. Siasa ni vile tunafanya leo. Siasa ni kukutanisha watu na kuongea na watu na kutengeneza coalition. Kama nyinyi hamuna coalition, kwa nini mnatusumbua sisi? Alafu wanafikiri siasa ni matusi. Unajua wamenitukana mimi mara mingi, na wacha niwaambie, hawanipigi mimi vita. Ile kitu hawataki kuona ni hii coalition yetu. Hiyo ndo hawataki. Lakini sisi tunasema tunataka tushirikiane, tusaidiane. Leo mnisaidie na kesho niwarudishie mkono niwasaidie. Vile tuliwasaidia mara nyingine, leo mtusaidie. Hiyo ndo ndugu. Hiyo ndo kuleta watu pamoja. Leo ikhyaarey waa daawateen dadka aan sawaaxiliga aqaanin haddaan u dulmaro Cabdul Xaaji wuxuu yiri aadan bare ducaale lacagtan meesha uu ka keenay lama yaqaano. yacni wuxuu leeyahay mutuya sha waa barnaamijkan caymiska wasaaradda caafimaadka ee la timid health insurance-ga. marka wuxuu yiri lacagtan uu Garissa muxuu ahaay magaalada Garissa ama uu isticmaalayo ololaha, lacagtan wuxuu taagan yahay Shiica ayuu ka keenay. kullay hadalkaasi wuxuu ka soo baxay afka senatorka ayuu ka soo baxay in yacni aadan bare ducaale wasiirka caafimaadka uu Shiica lacag ka qaato. cadayn uma hayno. aadan bare ducaalana Shiica maaha, waa nin muslima oo sunni awey. marka kullay siyaasiyiinta iyagu xifaaltan adag baa ka dhaxeeya. marka anagu yacni waan iska bariyeelayna arrintaas, laakiin wuxuu yiri aadan bare ducaale ama ninkan barnaamijkan wada aadan bare ducaale ka wadaay, wuxuu yiri waxa uu ka xun yahay aniga. wuxuu yiri mucaarad iguma aha, aniga yacni ima dhibca ee wuxuu necab yahay isbahaysigan cawliyahan iyo samawadal ka dhaxeeya labadan beelood ay yacni isku xulufaysteen kursiga governorka. arrinta ayaa dhibtay ayuu leeyahay. teeda kale wuxuu yiri siyaasaddu yacni waxa ma yaqaanuu ninkaas, yacni cay buu aflagaado buu yaqaanaa. marka wuxuu yiri wuxuu ku soo daray oo uu aflagaadeeyay salaadiintayda ama odayaashiga dhaqanka ayuu aflagaadeeyay. marka siyaasadda odayaasha dhaqanka iyo ugaasiyada iyo salaadiinta ma aha buu in siyaasadda lagu soo daro, iyo geedkaba dadka yacni odayaasha dhaqanka in siyaasadda lagu soo daro oo siyaasadda lagu soo labo ma aha ayuu yiri senator Cabdul Xaaji. marka ala kulli xaal buudka ayuu la dulmaray. marka wuxuu kaloo yiri ninkaasi reer Garissa waa wareeriyay, raadkiisa aniga ayaa tirtiri doona, aniga igu halaya ayuu taagan yahay. marka siyaasadda ama xiisadda siyaasadeed ee Garissa County maalinta ka dambaysa xiisa gaar ay sii yeelanaysaa. marka ka dambaysana cirka ayay isku sii shareeraysaa. arkaysaa maqlaysaa Ruto tutam
ballankeenu ama halhayskeenu ama slogankeenu waa two term madaxweyne Ruto inuu soo noqdo maadaama ninkaasi Soomaalida uu garab taagan yahay isla markaana Soomaalida xaqeedii la duudsiyay uu soo celiyay ballankeenu waa Ruto two term Soomaaliya kuuraha hala goosto maalinka la codeynayo haduu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo August 2027 ballanteenu waa Ruto والسلام عليكم